أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سوذ دواذ ميلك استو أجوك تاون وولا شينا مسكين تينا أحمد أهيت بلي سوحان تكو عطونا جنو كنا سيسكراب لاذان فروتان جن بلا الكسي مركز تأوح ولا سعطان وارد كواميت أصغا المهي سدامج وقيستي يميت أصلا دامج جيسان أنا عمل قدر تقول عا المهي سلقا قادر شلي او سنين هاي دو حنكون مقنع ميل مدوني انا شيغو ان دوني ان لا ايغا عاوي المهيغا وحول بين نقون كرتا ديربت لوير بين نقون كرتا دو حارت وقاد لوير بين نقون كرتا محكمة دي نقون كرتا وحين نقون كرتا هاي دو حقوق الانسان وحيون بين نقون إسا لكن هاد مرة وانا شيغو صوت اي مرة بين نقون رعو مركي ماشي يان كلو كل مي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن لكم سلام يا سلام تسلام كميل كستو جوكتان سوو دو دواد ولا ليال. وحن لكم عدساني انا بچانل كا انا دو سويسكراب كوين سيسكراب لادي فروق مبالال كا هدا هو رئي لو جوكتو اد با اما عدسان تحي لايك تي شير تنو حيق عاوني سا ان موقال كم ميل دير جارو لايك تي شير تا انو بلان ان شاء الله ما انت وما لك كواد ما لك لبعض ان شاء الله ان قروك بحدون انتي ان حنوصنا شلو وان بحي صعب ديرك بعد لك حالي حوغا وحن الصدي صوت صعد كأبو بدنا قف قلنا وصعدي ودريني سان حتى نلوك دا سي أمركي الحمد لله على كل حال إن ولا ليا لو حجرو وح فور بوتين إيه لو قد جرم لك لو قلو فور بوتين وحاس وح معقول إيه معها كين دا ميس براخ مرك لو قلي هو أبيوس كأي ما لو سمي شالي ميل بانتيجي ماشي أنتيجي وحانو كوكولا نهويو مرة بغوتن كيادة إن عشيه وصوبت عمد دونينا نحد قدبو إن خويو عان ميشا أغو تيغي مسلم إيه ودمدا عن ولا لها نعيو أمركي مركو حال عضي خويو دا سوحي سميسي وحلا رهو كين دا ميس بروخ كين دا ميس بروخ أفجر ملغو دها هدي آنان خلدانين أيضا وحي إماتي سنتك مركو أها 15 كي وحي مات أوستريا وحي ودت لبويل لبويل ودت بس أوستري مركي لبض يكون إيو شن إيو تبك وحي هيد مركي أد لوسو قلاي أد لوسو قلاي ولبق حلو تيغا إيهان سيريان كي أد لوسو قلاي يصو مالد يعيد كست إيه أد لوسو قلاي سي أد بلوسو قلاي مركي سوضن كأيادا إيه waxaa dhacay markii wadanka dadkii way ka bateen qaar qofkii dhaa jarmal baa u socda way isii dhaafinayeen qofkii dhahaa maxay ahayd suudan baa u socda way isii dhaafinayeen qofkii dhahaa meel kale u socda way isii dhaafinayeen dadkii markii ay bateen waxaa la sameeyay Austria waxay sameeyeen konteynarro bay dhigeen konteynarradaas la dhigay dadka faamilada ah iyo faamilka adiga hadii aad saddex cunug laba cunugoodatid iyo dad saddex wad iyo dad afar wad tid iyo dad aniga shan wad waa la isu geynayay dadka kale oo dhalinyarada waxa loo geynayay nin iyo naag isqabo kale nin iyo naag isqabo iyo dad kale oo ajaanib ah aan meel la wada seexinayay ilmo iyo faamilkooda iyo dad kale oo dhalinyaro ah oo ajaanib ah meel la wada seexinayay sababtoo ah meel lama haynin wadankan dadku ka bateen waxaa dhacday laba wiil oo yaryar midna de aadiisu ay ahayd markaas 9 sanadood midna de aadiisu ay ahayd 6 ilaa 7 inta u dhexeysay 6 jir wax badan ma soo saari karo laakiin waa 6 jir aan dee dalkan ku dhalanay ku dhashay dalalkaas aanu ka imaanay ma aha afrika laakiin waa dalalkaas kale adigu in eeshiyada ah marka waxaa dhacday oo ku dhashay cunuga cunug markii 9 jir waxba kama qarsan waxna ma qarin karo naagtani waxay saaxiib la noqotay nin isla meesha ay ku wada jiraan oo asna qaxooti cusub ah ninkii iyo ayadii waxay sameeyeen ma rabo in aan caruurta dhigaha ka wasaqeyo dadka waalidka adigu ninkii naagta way isu tageen way caruurtan yurub ku dhalatay iyo caruurtan qurbaha ku dhalatay way isu tageen ma fahmayaan ilmihii hortoodii baa ninkii naagta isku koreen ninkii naagta de ilmihii hortood isku koreen ilmaha waa aragteen iskuul baa la geynayaa meel xanaanaa la geynayaa ilmihii dadka cadaankaa baa wareystay inkastoo ay weli ayagu meesha qaxootiga joogaan dadka cadaankaa baa wareystay ilmihii hadii dadka cadaanka ay wareysteen ilmihii waxay sheegeen in ninkaas iyo hooyadood isku hor fuuleen taasina waa wax bini'aadantinimada ka baxsan wax macquula ma ahan wax macquul ah iyo wax macquul noqon kara midna ma ahan
waxaa dhacday in booliis meesha yimaado, ninkii naagta la waraysto, ilmihii la waraysto. Waay dadkan markay cadaanka u sheegeen, cadaanku kowdiiba booliiska iyo dadka ilmaha qaadinaya loo wacay, waa imaadeen, waa isla imaadeen. Ninkii iyo naagti iyo ilmihii baa la waraystay. Ilmihii marka la waraystay, ilmo yar waxba ma qariyo. Dadkanina adiga iyo aniga midna ma aaminayo waxay aaminayaan ilmahan, because of ilmuhu been ma sheego. Ilmuhu marka uu yaryahay been ma sheego. Soomaali waxa ku dhahay ilmaha wax ka been badan ma jirto. No, taas adaa maskaxdaada ka dhaadhicisay. Taas waa midi laynagu soo koriyay. Waxaan xasuustaa markii aan wax sheego, anuu run sheegay in la idhaho been baa sheegaysa. Markaan been sheegana aan la idhihi jiro run bay sheegaysaa, wax macquulana ma ahan. Taas waa dalalkeena baynu kala nimaanay, laakiin inta forbotina kitaa. Okay, wuxuu sameeyeen markii ilmihii way sheegeen, ilmihii waa la waraystay. Waxaa lagu yiri ninkii ma garan kartaan, ninkii baa la keenay. Haa, cunugii weynaa ninkii ugu garta wuxuu yiri waa ninkan, ninkii hooyaday horteeda ku foolay. Cunugii kale laakiin waa garan waayo, sababtoo ah 6 sano ilaa 7 sano cunugii kale u dhexeeyay, sababto dalka kumay dhalan. Markii qiyaas ahaan waa la qiyaasa, hooyadaa sheegtay inuu 6 jir yahay ama 7 jir yahay, ayaga marka uu iska qiyaasayaan haddii cunugii uusan dhalashadiisi wadanin ama cunugii uusan dalka ku dhalin. Cunugu marku dalka dhasho, dhalasho wataa. Okay, waxaa dhacday ninkii iyo naagtii labadiiba in la waraysto oo dembi loo qabsado. Ninku wuxuu yiri naagta maskaxdi ka xanuusneed, naagta maskaxdi ka xanuusneed, laakiin adigu soo kama sii xanuun badnid, oo adiga iyadu isku dembi baa tihiin. Waxaa isku dembi u tihiin wixii waa wada samaysaan labadii qof oo sagsiga sameeyey idinka waar. Waxay ahayd inaad ilmaha dhowrtaan maskaxdooda, in aad ilmaha dhowrtaan qalbigooda. Ilmihii meeshii ay iyaga markaas joogeen waa laga waday, gobol baa laga tuuray. 15-kii ilaa hadda waa 6 sannadood. 6daas sannadood hooyadii ma arkin. Shalay iyada ooyeyso baan meel isugu nimay. Waxaan ku yiri Cabaar markii aan arkay oo gabar muslimada u gartay oo tiish siiyey oo Cabaar isla hadalnay, baan waxaan weydiiyey maxay tahay dhibaatada ku haysata. Aniga meeshaan dhibaato ila qofaan ilmo laga qaado meeshaan ma imaado. Meesha waa meel dadka ilmaha laga qaato oo dhibaataysan unbaa tago. Maxay tahay waan dareemay markii in hooyo ilmo laga qaato wax si ka yihiin ay tahay. Waxaan ku yiri maxaa dhibaato ay jiro. Waxay igu tiri saas ay ku dhacday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dadkeena inta badan waxaa laga yaabaa inay yaraysanayaan. Dad aan ugu adri waxaan aqaanaa faamile ah oo magaalada aan degana ay la degan, xaafada aan degana ay la degan, caruur waaweyn bay haystaan, qolii fadhiya aniga degana, qolii fadhiya ilmaha iyo iyagu degan yihiin. Ilmihii iyo waalidkii qol bay wada seexanayaan. Waalidkan ninkan marka ilmaha ma dhalin, inta badan dumarkan ayagoo ilmo wataanay ninkan guursadeen. Ninkan guri buu leeyahay, hoteel baad ku wada kulmi kartaan. Ilmihii bay soo dhex gelinayaan, ilmihii iyo ninkii iyo iyagii iyo ilmihii kale ay ninka u dhaleenba qolkaas la wada seexanaya. Diintuna maxay sheegtay? Cunugu haddii uu 5 sano 6 sano soo gaaro, waa inaad qolkaaga jiifka itaa ka saartay, meel kale aad geysaa, qol kale oo isagu leeyahay aad u samaysaa wax diiniyan ah. Sababta oo waxaa idin dhex maraya cilaaqaadka, idin dhex maraya inuu ilmuhu ogaado wax wanaagsan maaha. Marka waxyaalo waxaa jira ceeb ah, waxyaalo waxaa jira laga xishoodo, waxyaalo waxaa jira diinteenu in ka reebtay, waxyaalo waxaa jira waxaasoo kale wax wanaagsan ma ahan. Haddii aadan ninka maarmeen oo aad awlaad wadato oo awlaada aadan ninkan isaga ah aadan u dhalinin, ilmahaaga ha iska abiyuuse, ha soo xaraysaninin. Waxaa joogaan oo jiraan hooyooyin 12 jiro intay ka keensadeen dalkeen hooyo Soomaaliya, sidii ninkii hore aan ka sheekeynayay oo aan aqoon u lahay naagta qoman aqoon u lahay isagana aqoon u lahay in ilmihii gabadhii laga fuulo. Waxaa jira hooyooyin wiilashii laga fuulay. Waxa fuulaya waaye aabihii dhalay ma ahan, waxa fuulaya waxa waaye ninkii adigu aad soo dhex gelisay. Marka waxyaala ceebaa jiro. Haddii aadan ninka maarmeyn, ninkan banaanka isugu taga, hoteelo ku kulma, guriga isagu degayo ku kulma, meel kale ku kulma, laakiin ilmihiina ha iska abiyuusinin. Aniga horta way igu dhacday, alxamdulilah, ilaahay baa mahad iska leh, awlaadeydu waaba layga qaatay. Laakiin adigu awlaadaada sabab ha u noqonin, ee baas of samee in ilmaha laga qaato, adiga sabab ha u noqonin ilmahaagii laga qaato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waa idiin jeclahay, wallaahi ilaa shalay hadalkaas maskaxdayda wuu kusoo noqnoqonayaa.
كندا ميس براغ مسكحديد وكسو نقن قناعي مسكحديد وسأوسو نقناعي سيدي عجلدي أو طو ساس مسكحديد وسو نقناعي مركا إلهي وحن لأيهي دبات تضحن على هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Peace and love.